بسم الله الرحمن الرحيم كلنا الدون دو ديال كسو دوادا برنامج كان لنجرد وحلي يدن وكلا تضبات كيبا هالمرات كدا وطان شاشادة تلفشن كا عالمي غاية سوباني نيوز حرون تيسا مقالطة مقديشو برنامج كا على بوحا إذا لسو سياني قوة صلاة محمد صلاة سوبالي برنامج كا وحا تضبات كان مرتكوا إسلامر كانا هانو كو ريسان دونا قرا عبد الرساق عبد علمي او كمي ده بهده قليل مال كاسوماليات سلمار كان وحا انو كوري صندونا بوك او اساقو قري سلمار كان او قمق عدري رفاد عان شقيو راحا قو بل انتا انو برامج كاه قدها او قلين وحا انسو لوين ايا مرتدا برامج كاه قرا عبد الرساق عبد علمي كسو لو تلفشن كا عالمي كاي سومالي نيوز يو برامج كاه لين يرغب سلام دوما سنتعي أنا كده واحد برامج كان لأن هذا هذا كذا ما حد علينا هذا كي بحدا سمع النيوز برامج كان أنا كده واحد. أربعة دوما حسن تهاي بل مارك هوريس أنت عن جدها وقلين موضوع عن مكالمة دونا أبو كذا كوسابسون بل واحد إن جسيس شرحات جود واحد وكوسابسون يهاي أبو كان إيو واحد كوجد ليين أتقرطه. سلام دوما مارك لو ما حسن تهاي أبو كا tujeedan xaliirada rafaad shaq iyo raxagur ee bugan handirada ku saarayna ama uu ka hadlaya qisso jacayl oo dhaba oo dhacday kana dhacday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waa qisso jacayl waa qisso dabcan rafaad badan maraysa qofkii dabcan qisadaas akhriya ama buuga akhriya ama marka goob joog aha ama la socdaba oo dareenkiisu isbedelayo qisadu waa qiso dabcan meelo badan taabaneysa waa rafaadkii ayay aad iyo aad loo turjumaya ama marka lagu dhaxarkayo ugu dambeynse raaxo gur ayay ku dhamaan doontaa waxay dhaxmartay qisadu laba lamaane oo ku nool magaalada waxay midka ama wiilku waxa uu ahaa wiil marka qoys la aha sabalo ka soo jeeda gabadhu xaheed qoys ladan ayay ka soo jeeday marka labada ay dhaxmartay qisadu qisadaas oo faahfaahsan ayaa buugan aanu magac darnay rafaad aan shaqi raaxo gur min bilaab ila dhamaad aan ku soo koobnay waatahay marka laga yimaado sharaxadaasi guud ee aad ka bixisay ma jiraan waxyaabo ku dhaliyay in buugan la dadigu qorto ha wax walba waxba kugu dhalinaya ama sabab baa keenaysa inaad qortid ama aad ka hadashid ama aad ka sheekaysid sababta igu dhalisay qisadan inaan qoro oo aan qisooyinka kale uga soo darto waxay tahay in aan u soo gudbiyo bulshada horta qisadan rafaadka badan ay leedahay oo anigu waan goob joog u ahaa ma aan arkay sababta kale ugu weyn waxay tahay waxa inta badan dhacda waalidiinta Soomaaliyeed inta badan marka ay gabadhooda ay soo doonto wiil marka ay is jeclaadeen balse dantu iyo waqtigu uu soo saamixin marka xoogaa marka loo eego dan ahaan ama qarash ahaan ama uu xoogaa uu ka yara cidooda xoogaa isan ladneen u diidan gabadhooda ayagoo waalidkii ama inta badan eegaya waalidinta gabadhooda gabar qof lacag leh inuu marka soo doonto oo qarash badan uu ka bixiyo oo gabaari calcad iyo hanti badan adduunyo badan qofkii ku xujeeya sababtaas ayaa keentay inaan qisadan qoro oo waalidiintuna aan marka ugu wacyigeliyo in gabadhooda qofkii diin leh ee calmaday ay isfahmi karaan noloshuna isku fahmi karaan marka isku guuriyaan taas ayaana keentay inaan buugan qisada ka qoro waatahay meelaha ugu muhiimsan isla markaana la isdhihi karo wax bay taaban kartaa ayaad buuga uga hadashay waxay nooga taaban dabcan buugu bilaab ilaa dhammaadba waa mid aad u xiiso badan oo qofka markuu akhrinayaba uusan dabcan xitaa inuusan ka jeesto ama waqti kale uu usoo noqdo uusan saamixirin waa qiso dabcan ama habka u qoranta xitaa qofku waxay toos u geynaysaa ama sawir guud ee ka bixinaysaa qisadii oo si toos ah markaa waxa uu moodayaa inuu habkii qisadii u taagan yahay haddaan u gudagalo markaa qisada qisadu dabcan waxay ku bilaabanaysaa labadii lamaane oo dabcan kuwada noolaa magaalada wiilka waxa la yiraahdaa xasan gabadhu waxay ahayd xaliimo
qisada dhex martay waxay ahaayeen kuwo marka mid ka mid a iskuulaadka magaalada wax ka baranaya oo hal iskuul marka kuwada dhiganaya magaalada waqtiga marka qisadu ay bilaabanayso waxay isku galaas ama waxay marayeen galaaska 11aad ee dugsiga sare galaaskaas ayay wada dhiganayeen waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in galaaska iyadoo la wada dhiganayo uu macalin maadada xisaabta dhiga uu diro layli oo aada xoogaa u yara adag haddana markaad eegto maadada xisaabtu dabcan xoogaa maadooyinka kale way ka kagan tahay dabcan marka waxaa dhacday in layligaas uu diro xasan waxa uu ahaa wiil aada u dadaal badan runtii marka aabihiisana waqti hore ayuu dhintay hooyadiis unba markaa joogtay marka saboolana uu kasoo jeeday marka ardayda dadka ugu horeeya kaalid kuwaad labaad gala ayuu ka mid ahaa inta badan galaaskuna marka uu macalimiinta exaska ama waxyaalaha ee diraan waxa uu ahaa dadka ardayda ama wax ugu celiya inta badan waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah xasan oo ardayda qayb ka mid ah ugu celinaya galaaska ee assignmentigii ama layligii macalinka u diray ayaa waxaa dhacayso in asiga weliba qaybta gabdhaha markaa ugu celinaya waxaa dhacday mid ka mid ah marka ardayda oo ahaa wiil xoogaa iska yara dhib badan in u foodeeyo ninkii xasan ahaa oo layligaas markaa ugu celinay asigoo ka maseersan macnaha habkan uu layligan u sharxayo iyo sidoo kale gabdhahan badan iyo ardaydan badan oo wiilashan badan wax u sharxayo marka foodo iyo waxyaalahu ku bilaabaya asiga iyo kuwo kale marka oo ardayda galaaska xoogaa ugu dhibka badnaa ahaa gabadhii xaliima oo isku galaas ahayn kana mid ahayd ardaydii wax ugu celinaya xasan ayaa xoogaha dabcan dareenkeedu sii weynayaa wiilkan iyo ardaydan kale ee dhibaya wiilkan casharka ugu celinaya xoogaha bay iscelinaysaa wiilkan wuu foodeynayaa xasanna wuu ka awood badan yahay wiilkan balse dantiisu ma ahayn macnaha in rabsho iyo marka uu galo oo galaaskii ama adowtii laga buriyo ama iskuulkii dhibaato kala kulmo casharkii u sharxayaa marka markii xiisadu ay dhammaatay oo breegii la aaday ayaa waxaa dhacayso gabadhii xaliime ahayd ayaa iyo xasan ayaa banaanka ku kulmaya marka banaanka ku kulmaan ba waxaa dhacayso in gabadhii xaliime ahayd ee tiraahdo warniyo xasanow maxaa dhacayo ninkan aad yacisaga dhihiwaas intaad casharka maanta ku foodeynaya marka wuxuu u sheegayaa inuu wiilkan uu ka awood badan yahay balse uusan maantay ama usoo jeedin dhib iyo rabsho iyo waxbarashadiisa ay daacad ka tahay wuxuu usoo qaadanayaa tusaalooyin badan oo waqtiyo badan oo wiilkan wiilal kale uu ka celinaya ardayga oo isku galaaska ahaayeen bis gabadhii xaliima ahayd marka intaysa marka hore canaan iyo kulkulayla wiilka la gashay marka markuu qisooyinka iyo waxyaalaha dhan ugu sheekeeyo ayay yaabaysaayo waxay is leedahay niyow bal dabeecaddiisa wiilkana cajabinayo bis waay baxaysaa galaaskii la wada imaanayaa markii lasoo wada noqdo galaaskii lasoo fadhiisto baa waxaa markaa meeshii ka dhacay casharadii la qaadanaya breg waxaa loo deynayaa xilligii oo iskuulka laga kala tegayay markii lasii daayo baa gurigii markii ay tagto gabadhii xaliime ahayd baa maskaxdeeda waxaa kusoo noqonaya sheekooyinkii iyo wiilkan dabeecad wanaagiisa iyo waxbarashadii ugu celinayay iyo waxyaalaha oo dhan sawiranaysaa oo dib bay u jaleecaysaa bas muddo dhowr maalino sidaas oo kale baa maskaxdii weli xasan kusoo noqonaysaa markay muddo sidaas ahaato baa gabadhii waxaa galaya jacayl oo wiilkan jeclaanayso dabeecadiisa dhaqankiisa wanaagsan waxbarashadiisa iyo dabeecad wanaagu ardayda kale oo kula dhaqamayo iyo akhlaaqdaasi wanaagsan intaa kadib gabar kale oo marka ayaan la yiraahdo oo gabadhu ay isku galaas ahaayeen oo ay saaxiibo dhow ay ahaayeen oo gala walbaba inta badan ay sheekaysan jireen oo waxyaala badan casharada iyo waxyaalaha ay ka wada hadli jireen baa maalin marka maalmaha ka mid a kulmayaan oo arrintan ay u sheegaysaa gabadhii xaliime ahayd marka gabadhii ayaan ahayd oo ay saaxiibada ahaayeen baa waxay samaynaysaa si ama kaaka ama macnaha markay gabadhan u sheegto ninkii xasan way taqaana mogta isu galaas ahayeen waxay leedahay gabadhii adoo cid ladan ka soo jeeda miyaad wiilkaa oo aad maantay oo waxba haysan jacayl wax u qaadaysaa bas gabadhii marka waxay u sheegaysaa si naxariis leh waxay ku leedahay jacaylku ma lahan taajiri faqiir si wiilkan waa calmaday waa sidaasi waayaan markii dambe adiga sheeko dheer iyo markay wax u badan wada falaqeeyaan waxay ka dhaadhicinayaan gabadhan macnaha arrintii ugu dambe marka gabadhii kale waxay ku baraarujinay in maxaa la yihahdaa jacaylkeeda u sheegato
ay isku raacaan meelaha aadka loo dalxiis tago sawiraan iyo wax ay soo galaan. Kadib adiga sheekooyin badan aad dhexmarayso galaaskii markaa gabagaba noqonaya oo sanad u dambeeyay imtixaankii baa la gaaraya. Imtixaankii markii la gaaro waxaa dhacays gabadhii markaa maadaama haddana iscaawinay wiilkii xasanaan booskiisa hore ku soo noqona, gabadhii xaliime aheedna waxbarashadii iyaduna meel fiican bay kasii gaaraysaa. Bas maalin maalmaha ka mid a marka wiil kaloo gabadhii saaxiibe wiil kaloo gabadhii la dhashay oo ilmo adeere yihiin baa wuxuu soo booqanaa gurigii gabadhii xaliime aheed. Bas markuu soo booqdo aabaheed buu arkayaa iyo hooyadeed iswareysanayaan odaygii marka iyo maadaama wiilka adeer uu ahaa waxbarashadii uu ka wareysanaa bal adiga iyo gabadheedii. Marka wuxuu u sheegaa barnaamijkan in gabadhii ay dadka ugu horreeya kasoo mid noqotay, isbeddel ballaaran laga helay maadaama odaygii marka wuxuu weydiinaa bal si ugu farxa, haddana wuxuu weydiinayaa bal isbeddelkan intuu ka yimid oo gabadheedii dadka saas uma dadaali jirine yaa garab siiyey. Marka wuxuu u sheegaa wiil sidaas inuu galaaskii ay gabadhii isjecel yihiin oo arrimahaas waxbarashada iska caawiyaan, jecel iyo arrimahaas uu jiro marka oo haddana wiilkii uu sabuuliya wiilkii kale u sheegaya oo gabadhii ilmaadeerada ahayeen. Bas markii gabadhii uu u sheego baa odaygii marka uu xanaaqaa, markuu mar uu farxaa gabadhii maadaama booska hore ay kasoo mid noqotay, haddana markuu maqlo wiil xoogaa oo cid sawalo kasoo jeeda oo leeyahay macquul maahan, odaygii marka aad buu xanaaqayaa, odaygii qeyli buu macnaha markuu xanaaqo uu qeylinaya xabaar. Marka maamadii gabadhi dhashay baa qolkii soo galaysa oo iyadana banaanka joogta. Bas markaasay leedahay odaygii la hadlaysa warniyo maxaa dhacay oo maxaa lagu sheegayo. Bas marka odaygii gabadhii baa aada isugu labadii maamadii iyo aabihii baa cabaar murmaya wiilkii uu ka tegaya. Adiga waxay go'aansanayaan marka dambe in gabadhan gurigii lagu celiyo oo aysan banaankaba aysan aadin. Waqtigaas marka waxbarashadii waxaheed way dhammeeyeen. Kadib rafaadka marka meeshuu ka bilaabanaa caashaqii waagar caashaq macnaha wadada wacnay ku socda mugta rafaadkiia bilaabanay marka rafaadka markuu meeshuu ka bilaabdo kadib gabadhii xabsi guriga la gelinaa. Marka meesha qisada ugu macaan waxay tahay oo meelaha ugu macaan ka mid ah oo rafaadku aadka u muujina waxay tahay waqtiguna aadan oo kulalaya soo koobaya. Bas marka dambe markii gabadhii xabsi guriga laga dhigo baa wiilkii xasan ahaa gabadhii telefoonadii xataa laga qaaday odayga uu ka qaaday arrintii uu ka walwalaa. Kadib habeen marka isagoo wadada maraya oo hees macnaha qaadaya oo calaacala oo wadada maraya baa waxaa dhaceyso in wiilkii xasan ahaa gaari uu jugsiiyo isagoo maqan macnaha gaari markuu jugsiiyo ninkii adiga marka xer marka jug yaruu siinaa dhaawac yaraa gaaray gaarigi dadka dhan oo kusoo xumayo meeshiiyaa la yaabaya ninkii waa la soo qaaday gaarigaa la keenaya gaarigaa lagu qaaday isbitaalaa la geynayaa. Isbitaal markii la geeyo dadkii ardaydii baa ogaanaysa marka ardaydii baa markii dambe markay ogaatay ardaydii galaaskii aa markii dambe soo booqanayso gaab galaaskii tiim kale. Marka waxaa dhaceyso gabadhiina waxay ku jirtaa xabsi guri, ninkaana wuxuu galay isbitaal. Bas markii dambe gabadhii ayaan ahayd marka baa guri isbitaalkii soo booqanayso barnaamijka maqlayso iyaduna isku galaasi ahaayeen. Bas marka hooyadii marka wiilkii markuu isbitaalka yimaado gabadhii isbitaalka ay timaado maamadii wiilka dhale arkaysa markay is arkaan bay waxaa leedahay wiilkii ay ka wareysanaysa xaaladihiisa. Markaas waxaa leeyahay wiilkii gabadhii xaliime ahayd baa timidaa la leeyahay ma imaan laakiin xaafaddii joogtaa wiilkii macnaha lagu qancanaa. Markaasuu intuu soo booda hal mar uu fiirina uu ogaana arrintii kadib wuu yaabaya adan heese iyo gabaye waxyaala u qaadaya. Kadib marka dambeeto adiga gabadhii telefoon lagula hadashiinaa arrintii gabadhii marka dambe dibadda loo diraa gabadhii xaliime ahayd iyo wiilkii la isku darayaa dibadda loo diraa macnaha waxbarasho dibadda ah. Marka waxbarasho dibadda loo diro dalkii haddana gabadhii waxbarashada soo fahmi weyneen dalkii imaaneysaa. Dalkii markii imaado wiilkii xasan ahaane jaamacadaha ka mid ku biiraya haddana wiilkii qisadii macnaha jaceylkii ah ayaa gabadhiin waa laga fogeeyey. Markii gabadhii laga fogeeyey wiilkii waxaa dhaceyso in waxbarashadii xoogaa
second or semester ku horeeyay oo adiga 51 meelas ku baasay kadib wiilkii macnaha waxbarashada magdam uu dadaalaya adiga ilaa iyo ugu dambeys dadkii wanaag uu isdaba qabanaya dadka fiican oo galaaska mid noqonaya iskuul jaamacaddii uu dhameynaya jaamacaddii markuu dhameeyo baa waxa dhacay markay gabadhiina dalkay ku soo noqotay dalkii markay ku soo noqotay in wiilkiina uu noqonayo wiil marka dabcan jaamacaddii injineer uu baranaa wiilkii injineer ah baa gabadhiina dib u soo noqonay marka rafaadkii baa meeshii ka dhamaanay raaxadii ka bilaabanaysa waqtigu aad noo kulaalaya xogaa ma sii wadi karno sheekada ka cudaaranaya laakiin insha Allah daawadayaashana daawanaya qofkii xiiseynaya sheekada iyo meeshii ku dhamaato dabcan buugga uu heli karaa oo ka akhrisan karaa iyadoo faahfaahsan geeraaro iyo gabayo iyo heeso iyo waxyaalo badan markaa isku tirinayaan dadkii jooga Muqdisho oo kale meelo badan ay ka heli karaan sidoo kale waxaa laga heli karaa hadda barnaamijkan biri bilaabanaya suuqweynaha Muqdisho asigana waa laga heli karaa madbacadda Yalax oo ku taala waxaa laga heli karaa xareed Hudud Bookshop gobolada dalkana sidoo kale waxaa laga heli karaa Hargeysa waa laga heli karaa waxaa laga heli karaa garow dadka jooga heli karaan Kalkacyo Burco iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah salaad waa tahay aad baad u mahadsan tahay Cabdi Rasaq sida aad u soo koobtay waan kaaga mahadcelinayaa markaad buuggan qoreysay oo aad bilaabaysay xilligii ahayd goormayna kugu dhalatay inaad buuggan qorto salaado dabcan sheekadu waxay ugu dhalatay ama ay dhacdaba 2017kii dabayaa bilaabageedi hore adiga dabayaaqadeedii baa sheekadii mid ka mid ah lamaanayaasha iiga sheekeeyay 17kii dhamaadkeeda markaa bilaabay qisadii 18kii bilaabageedii ayaan soo gabagabeeyay buugga adiga 19kii uu soo baxay oo waqtiga ma suurta gelin inuu soo baxo laakiin 19kii buugga uu soo baxay waa tahay gabagabadii ayaa masla soo gaarnay waxay tahay farriinta kugu dambeysay aad gudbinayso farriinta ugu dambeysa aan gudbinayo waxay tahay horto labaan kala qaadayaa midda buuggan horto uu xambaarsan yahay oo gudbinayo iyo midda guud aan gudbinayo tan buugga haddaan u gudagalo midda buugga gudbinayo waxay tahay in dabcan waalidiintu laba fariin gudbinayo horta midda ugu horeysa waxay tahay waalidiinta fariin uu gudbinayo ah in dabcan gabdhahooda iyo wiilashoodaba qofkii diin leh oo aqlaaq leh oo isfahmaan oo isku dabeecad yihiin oo markaa noloshuna isku fahmi karaan in markaa loo guuriyo aysan ku xirin qarash iyo xaalad la mid ah diinteena ma farayso tan labaad uu buugga gudbinayo waxay tahay oo ay dhalinyarada u gudbinayo in qofku wuxuu gudbinayaa qofka horta inuu dadaalo arrimaha jacaylkiisa uu ka miro dhaliyo uu dadaal badan u maro wuxuu sidoo kale gudbinayaa in qofku waxbarashadiisa uu ku dadaalo iyaduna hadda ninka xasan aha dhib badan baa maray laakiin barnaamijyadan markuu ogaaday kadib wuxuu waxbarashadii buu aada ugu dadaalay oo jacaylkii dib u dhigay markuu kadib waxbarashadii buu aada u dadaalay waalidkiisu kaashaday macallimiintiisu kaashaday dadaal badan ayuu bixiyey dadaalkaas buugga uu tilmaamayaa in qofku uu dadaalo oo dabcan waxbarashadiisu ku dadaalo oo asigu markaa waxyaalo badan uu raadiyo oo noloshiisa rafaadka badan uu adkaysto waxaa la yiri rafaad baa la weydiiyo raaxa la weydiiyo intee joogta rafaad badan gadaashiis baa jooga marka rafaad badan qofku markuu maro kadib ayuu raaxo helayaa fariinta ugu dambeysa ee aan anigu gudbinayo waxay tahay in akhrisku la badiyo oo qofku uu akhriyo buug badan si uu maskaxdiisa garaadkiisaba u kobciyo dabcan aayaddii ugu horeysay soo doogtay xeed iqra inaa oo akhri marka in diinteenu waxa nafaraysa in wax la akhriyo qofka uu wax wanaagsan uu akhriyo wixii markaasi markay laga soo tago culuumta diinta culuumtan kalena uu wax ka barto culuumta diintana uu barto wax walbaba marka oo naftiisa iyo adduunkiisa akhridiisaba anfacaya uu akhriyo wax ka bartaba
dowdayaal markana waxaanu isla soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenii dhalinyarada oo si toosay aad ugu daawanayseen shaashadda telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconayay waxaa igala qayb galay oo aan kaga mahadcelinaya Qura Cabdirasaaq Cabdi Cilmi oo ka mid ah baahda qarimaalka Soomaaliyeed, isla markaana waxaanu ka wareysanaynay buugka isaga uu qoray, isla markaana uu kaga hadlayay rafaad canshaq iyo raaxa guur. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kamerada waxaa ka saacidayay Cabdirasaaq Kaba Weyne, farsamaduna waa injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuri. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga inta aynu ku kulmi doono aniga iyo baahda igala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa joo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.